walaalkay la dhashay ayaa aniga xumeeyay buu yiri oo khiyaamo ii geystay kadib markii ugu daray gabadh anigu aanan doonayn wiilkani oo ku nool qaaradda Yurub oo ka cudur daartay inaanan magaciisa sheegno ayaa waxa uu yiri walaalkayga aniga la dhashay ayaa khiyaamay oo gabadh aanan doonayn indhaha ii geliyay gabadhii markaan keenay buu yiri qaaradda Yurub ayaa dhacay waxaanan filanayn haddaba qisada wiilkan ama dhacdada wiilkan in barnaamijkeena maanta aynu ku qaadayna hayeeshee daawada intaynan barnaamijka u guda galin hadda channelkan ku cusub tahay subscribe sa asxaabtaada la wadaag soo dhawaada barnaamijka samirka raacday saxariirku daawacay nafti laga sarcale wiilkan oo ka cudur daartay inaanan magaciisa sheego waxa uu yiri waxaan ku noolahay qaaradda Yurub muddo sanado ah buu yiri waxana waan ka bartay buu yiri qaaradda Yurub waan ka shaqaystaa intii hore waxaan la daala dhacay buu yiri nolosha sidii aan nolosheedu horumarin lahaa waxaan baran jiray buu yiri oo waxu baran lahaa una shaqaysan lahaa oo noqon lahaa qof meel ka soo baxa markay taasi suurta gashay aan isku filnaansho aanu gaaray ayaa waxaan go'aansaday buu yiri inaan mustaqbal samaysto aan guur xalaal ah u diyaar garoobo wuxuu yiri magaalada aan ku noolahay Soomaalidu way ku yar yihiin dumarka joogaana waa dumar xaasas ah ama qaar caruur haysto oo single mother ah sidaas daraadeed waxaan door biday buu yiri inaan Soomaaliya gabadh ka raadsado oo aan gabadh ka soo guursado waayo waxa lagu sheegay Soomaaliya gabdho aad u qurux badan oo diinta iyo akhlaaqda ku wanaagsan waxaan la hadlay walaalkayga weyn oo Soomaaliya jooga waxaan ka codsaday inuu ii raadiyo gabadh aad u qurux badan akhlaaq wanaagsan oo hilidiina sidoo kale waxaan walaalkay kula dardaarmay buu yiri inuu raadiyo gabadh diinta iyo akhlaaqda ku fiican maadaama wadankan aan joogaa uu yahay wadan gaalo waa ii niyad dhisay oo waxa uu yiri taa aniga ayaa ka diyaarinaya waxaan ku waa inay noqotaa hooyo caruurteeda ku barbaarin karta diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida wiilkan oo qisadiisa noo sii wadaya waxa uu yiri markii walaalkay muddo raadinayay gabadh leh sifooyinka oo aan soo sheegay ayaa waxa uu sheegay maalin maalmaha kamida inuu soo helay gabadhaas waa gabadh wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh oo waliba la garanayo wuxuu igu waaniyay yiri gabadhaas ayaan ku wadaa ee gabadhaasi guurso wuxuu igu yiri waa ina hebel waa qof wanaagsan waana qof ku anfacaysa oo buuxin doonta garabkaaga markaas gabadhan ayaan ku doonayaa ee sidaas ula soco ana waan ka aqbalay buu yiri maadaama walaalkay ii dooray oo waliba ii soo arkay waxaan bilaabay buu yiri wiilkani qabanqaabada meherka waxa loo tagay ehelka gabadha sidii dhaqanka iyo caadada ahayd waxaan sooriyo fiican sidaas ayaana gabadhaydii laygu siiyay oo laygu meheriyay oo ay noqotay xaaskaygii wiilkan oo qisadiisa noo sii wadaya waxa uu yiri maalmo kadib waxaan bilaabay hawshii aan ku soo dhoofin lahaa ee aan wadanka aan ku joogo ku keeni lahaa ee qaaradda Yurub waa ilaahay mahadii buu yiri waa ii fududaatay oo muddo kooban ayaan ku soo qaaday xaaskayga oo aan ku keenay qaaradda Yurub wuxuu yiri markii ay timi xaaskaygu sidii aan filayay ayay noqon weyday oo ay la fool xumaatay buu yiri gabi ahaanteediba run ahaantii waa ila fool xumaatay waa niyad jabay oo waxa yaraatay farxadii aan ku jiray iyo intii aan iyada sugayay 2 maalmood kadib waxaan la hadlay walaalkay waxaan weydiiyay sababta uu khiyaamay ee uu gabadhan foosha xun iigu guuriyay dagaal iyo dood dheer kadib ayaana dhex martay isaga waanuna kala tagnay telefoonka ayaan ku jaray sidaas ayaan walaalkay ku nacay oo aan u arkay cadow noloshaydii ku cayaaray sida ayaan walaalkay isku dagaalnay way sidii aan ka yeeli lahaa igamu yeelin isagu oo wuxuu iga qariyay gabadh fool xun inuu maanta aniga igu daro
wiilkana qisadiisa sii wada ayaa wuxuu yidhi anigu waxaan rabay gabadhaadu qurux badan oo qaab iyo quruxba leh balse waxay noqotay gabadh aan intaasba midna lahayn haba yaraatee run ahaantii buu yidhi aad baan uga niyad jabay oo xataa waxaa igu adkaatay inaan la hadlo ama la sheekaysto guriga marka ay joogto ama guriga aan wada joogno guriga waan soo galaa buu yidhi oo waan ka baxayaa waxna ma weydiinayo wixii aan guriga uga baahdo aniga ayaa qabsada buu yidhi weeldhaqow cunto karow wax kasta markii aan in muddo ah nolosha noocaasi aan ku jiray buu yidhi iyaduna ay wax walba dareensan tahay oo og tahay ayaa waxay bilowday inay ila hadasho waxayna igu tidhi waan ogahay inaanad iga helin ama aanad igu qanacsanayn markaa walaal haddii aan noqon waayay sidaad adigu aad rabtay fadlan waddankayga igu celi ama iska kayfur waxay tidhi gabadhii aniga waxaa la ii sheegay inaad igu qanacday markii aan sawiradayda aragtay anna sidaas ayaan guurkaaga ku oggolaaday ee marna kuma imaadeen haddaan moodayo inaan sidan oo dhan iiga niyad jabinayso wiilkanoo qisada sii wada ayaa wuxuu yidhi iyadoo hadalka sii wada ayaa waxay tiri anigu culays iyo warwar ayay igu haysaa murugada iyo fikirka ka muuqda gabadhaasi wuxuu yidhi wiilkii markii aan maqlay hadallada afkeeda ka soo baxaya dhawaqa dhagahayga ku dhacaya waxaan ka fikiray in bal gabadhani xaaskaygii tahay meeshanna aanu u joogin qof aan aniga ahayn sidaasi daraaddeed waxaan go'aansaday inaan waddankeedii u celiyo waddankii hooye ee Soomaaliya ee aan ka keenay waxaan u sheegay buu yidhi runta waxaan ku dhahay walaalay anigu kaama helin kuma qanacsani kugumana doonayo ma kugu qanacsani noloshaydana kuma faraxsani inaad ila qaybsato marka waxaan rabaa inaan waddankaagii hooyo kuu celiyo maadaama anigu aan kaa keenay iyadoo aad u niyad jabsan buu yidhi gabadhani ayaa waxay iga codsatay inaan siiyo jaanis aan isku baranno waayo bay tiri qiimaha qofku maaha midba indhuhu ay qabanayaan ee qofka ka muuqata borigiisa jidhkiisa ama dharka uu xidhan yahay ama sida uu labisan yahay ama muuqiisaba anigoo aan ku faraxsanayn hadalkeeda dhawaaqeeda ayaan ka oggolaaday buu yidhi codsigeedii sidii ayaan in muddo ah ku wada noolayn buu yidhi qofna qofka kale waxba kuma darsado dhinaciisa ayuu guriga kaga nool yahay sidii dad guri wada kiraystay wiilkanoo qisadiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi gabadhani sida uu walaalkayba ogaa waa gabadh diin iyo akhlaaq leh oo ilaahay ku manaystay waxay akhrisataa qur-aanka waxayna si joogta u tukataa salaada mid faral ah iyo mid sunno ahba wuxuu yidhi muddo markii aan joogay ayaan waxaan dareemay inay mas-uuliyad iga saaran tahay maadaama qof kale oo garanaysaa oo ay ka taqaanaa waddankan ama magaaladan aanu deganahay aanu u joogin waxaan bilaabay inaan la hadlo buu yidhi una sheekeeyo xataa mararka qaarkoodna aanba bannaanka u kaxeeyo si aanay u niyad jabin wiilkanoo qisada sii wada ayaa waxa uu yidhi waa gabadh diin leh markasta waxay ku dadaalaysaa xaqa ninkeedu ku leeyahay waxay guriga ka qabataa dhammaan hawshii marwadu guriga ka qaban lahayd xataa waxay ii diyaarisaa buu yidhi cunto fiican dharkayga iyo dhammaan guriga si fiican ayay u nadiifisaa waana gabadhaadu nadaafad badan oo nadaafadda ku xeel dheer wuxuu yidhi aniga gabadhan niyad uma hayo oo xaggeeda waxbaa iga saaran keliya waxaan ula dhaqmaa bay tiri bal yaanay niyad jabin ayaan ula dhaqmayaan intaasi oo dhan aan u wadwadayaa unala hadlayaa balse wax rajo ah oo aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto maadaamaay noqon weyday gabadh qurux badan oo ay noqotay gabadh foolxun wiilkanoo qisada sii wada ayaa wuxuu yidhi waxay soo jiidatay dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda waxaan bilaabay inaad
aad ugu soo dhawaada iyada. markastoo ay wanaagii samayso buu yidhi waxaan ku soo dhawaanaya iyada. dareenkayga ayaa isbedelayay. wuxuu uu yidhi wiilkani mar keliya ayuu ilaahay qalbigayga ka saaray qanaaco la-aantii. waxaa la i tusiyey qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. markaasi ayaan bilaabay inaan ogaado inay tahay xaaskaygu, aan la dhaqmay sidii xaaskaygu oo kale, oo aanu qolku wada noolaanay labadayadu. alxamdulilah buu yidhi nolol qurux badan ayaa noo bilaabatay. waxaa noo dhashay ilmihii koowaad oo run ahaantii aada u qurux badan buu yidhi. anna markii hore waxaan islahaa bilaa awlaad foolxun ay kuu dhashaa, balse wax walba ilaahay ayaa haya. waxay noqotay buu yidhi qof marwo ah, mar walba talo isiinaysa. waxay noqotay qof noloshayda wax badan ka bedeshay oo ii horseeday horumar ballaaran xagga diinta. wax badan ayaan ka faa'iiday maadaama ayay tiri ay iga aqoon badnayd. run ahaantii waxay noqotay qof noloshayda saameyn weyn ku leh. waxaa jiray buu yidhi dhalinyaro kale oo sidayda oo kale naaga soo guursaday, kuwaasi oo mar walba odhan jiray hebel gabar qurux badan muu soo guursan, hebel iyo hebel ayaa kaa naago qurux badan. kuwaasi oo intooda badan nolosha ku fashilmay ama uu ka burburay guurkoodii, sidaasina ay maanta ku yihiin singalno nolosha la daaladhacaya. wiilkani oo tala siinaya ragga Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha iyo kuwa ku nool gudaha dalkii hooyo ee Soomaaliya, wuxuu yidhi wiilkii dhalinyarada ila midka waxaan u sheegayaa buu yidhi gabadha quruxdeedu maaha midda muuqata ee waa qalbiga iyo niyadda qofka, diinta, akhlaaqda iyo dabciga wanaagsan. fadlan ha fiirinina muuqa, ha fiirinina qurux ama weji ama body sida ay u taalo. fadlan fiiriya qalbigeeda, ayuu waxa uu yidhi wiilkani isagoo tala siinaya wiilasha Soomaalida. daawada ma la qabtaa adigu fikirkan? fadlan ra'yigaaga commentigooda ku reeb. haddaad qiso hayso oo aad qiso kale nala wadaagayso oo aad ka mid tahay daawadayaasha ku xidhan YouTube-ka ama channel